xubnahani oo sheegay inay ka tirsanaayeen golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka wadani ayaa tilmaamay markay cadaalad darro weyn kala kulmeen shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi inay ku biireen garabka uu hoggaamiyay guddoomiyaha ku-xigeenka koobaad ee xisbiga wadani garabkaasi oo la magabaxay garab toosintii cadaalada ee xisbigaasi waxaana tilmaameen inay si cadaalad darro u dhacday shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen xisbiga wadani ee gobolka awdal waxaan maanta halkan ka cadaynayaa warbaahintan aan u sheegayaa una xaqiijinayaa shirkii koobaad ee golaha dhexe ee wadani sidii uu dhacay iyo cadaalad darradii iyo wixii halkaa ka dhacay ee falka ahaa oo ka tacsiyeynaya bulshooyinka Soomaaliland dhibtaa halkaa ka dhacday oo aan maanta aada iyo aada uga xunnahay oon aada uga cadaynaynaa halkan waxaana si aada u taageeraynaa guddoomiyaha iyaga Axmed Nuumi Seed oo ah xisbiga bidix waxaa kaloo halkan ka cadaynaynaa cadaalad darradii halkaa ka dhacday xisbiga wadani oo uu guddoomiyuhu sameeyey 518 beel ahaan beeshooda halkay beesha gedagursina ka heshay 6 beelihii kalena de maxaad umalaynaysaa sidaa iyo waxaan aada iyo aada u taageerayaa oon muhiimiyadeyda iyo taageeradeeda iyo awooddeedaba ku muujinaynaa Axmed Nuumi Seed wixii ka dhacay dawadooda ogeydeen cidna kama qarsoomayn waanaanu ka xunnahay garabkii Axmed Nuumi Seed baananu taaganahay halka uu guddoomiye cire uu ka helay gobolkiisu beeshiisu ka heshay 518 cod beeshayadiina uu ka siiyey 6 cod beelihii kalena in ka sii liidataba u diray annagu aad baanu u dhalilay arrinka waananu ka xunnahay waxaananu u sheegaynaa dadweynaha Soomaaliland inaanay waxa si cadaalad ahayn gobolka awdal waxaan dhaliilayaa xisbiga wadani sidoo gartay Axmed Nuumi Seed iyadoo 8,518 cod beeshooda dagaalay tahay 6 cod beelaha kalena waxaa la malayn taasoo la ogyahay wixii meesha ka dhacay oo ahayd in ay qoladaas hayeeshaan 518 halka samaroonkuna ay laga siiyey 6 cadaaladaasina say u dhacday waa la ogyahay ismaan axmed ismaan telefishinka caalamiga star magaalada hargeysa